xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen lacag lagu soo kordhiyay qiimaha lagu aado xajka. lacagaha xajka lagu aado ayaa xujeeda xajka hadda sanadihii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen, taasoo la sheegay inay xad dhaaf tahay lacagaha laga xajo dalka Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir wariyaha R T N Muqdisho ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray. iyada oo markii ugu horreysay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay mas-uuliyadda maaraynta howlaha xajka iyo cimrada kadib dadaal ay dowladdu u gashay qorshahaasi, ayaa waxaa soo baxay in shirkadaha diyaaradaha arrimaha xamlada xajka iyo cimrada ka shaqeeya ay aad u kordhiyeen qiimihii lagu tegayay xajka, waxaana arrintaasi cabasho badan ka muujiyey dadka shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan E B ayaa sheegay in shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadka mas-uuliyad ay ka saaran tahay shacabka, loona baahan yahay inay hoos u dhigaan qiimaha lagu raaco diyaaradaha. waxaana uu wax lagu xumaado ku tilmaamay in mas-uuliyiinta shirkadahaasi mudayaal ka tirsan baarlamaanka ay ku tilmaameen dad wax kala dalaala. in la yidhaahdo dad dhan oo mas-uuliyiina dilaalay waaye, waa waxbay dilaalayaan, waa laga qurux badan yahay. wax ma dilaalno, shaqaanu haynaa, diyaaradahan kala shaqaynaa iyaga, ummaddaan u gargaarnaa, gargaarkaas ummaddaan u gargaarina, ilaahay subxana wa tacala waxaan uga rajeynaa agtooda ugu dhowaanina, ilaah baan ugu dhowaanina, waxaan ugu dhowaanina in ilaahay subxana wa tacala u noo fududay. shirkadaha doonaya xajka inay qaadaan waxa waaye shirkada inay tartamaan rabaan, waxay ugu tartamayaan wax kastoo lagu tartamana shacbiga waa u raqiis noqonayaan. kenya waxaan ku aadi jirnay 300-400 aan ku aadi jirnay, maanta 180-160-160 lagu aadaya, mara 100 lagu aaday Nairobi. maxaa keenay? diyaaradii ayagaa isku garaacay. annaga hadda ma dhahayna xajka la isku garaaco, laakiin waxaan leenahay xajka system iyo maamul ay wasaaradda awqaafta iyo diinta ay soo sameysay taxta qayaada, macnihii hogaaminta prime ministerka Xasan Cali Khayre amarkii ahaa in wasaaradaha ay wax qabtaan ayay ku tageen, ku soo dhameeyeen bacdallaahi yalla subxaana wa tacaala dartii kasta kow shaqaday soo qabteen baa leenahay hala fuliyo, hala fuliyo ceeb maaha. cabduqaadir oo ka mid ah ganacsada ka shaqeeya shirkadaha diyaaradaha ee arrimaha xajka dalka dibaddiisa ayaa sheegay in shirkadaha ay awoodaan in qiimaha ay hoos u dhigaan si shacabka loogu naxariisto, waxaana uu sheegay inuu aad u liito adeegyada ay helaan muslimiinta soomaaliyeed ee doonaya inay soo xajiyaan. fadlan ha loo naxariisto ummadda soomaaliyeed, waa la awoodaa in 3,000 iyo wix ka hooseeya laga dhigo, waana xaqiiqo waaye. insuransiga iyo wax walba waa la soconaa, qiimaha hoteelada waa la soconaa, guryaha la dejiyo waa la soconaa, waxaan la soconaa maaragtay meesha la dejiyo khaymaadka ah xaaladooda waa la soconaa. marka waxaan ka codsanaynaa in qiimaha hoos loo dhigo, waana la awoodaayey ummadana loo naxariisto. shaqdaari sheekhu oo ka mid ah ganacsada soomaaliyeed ee dalka sacuudiga ayaa shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya soomaaliya ku dhalilay in ayan talo ka qaadan dadka aqoonta u leh arrimaha cimrada, taasna waxay sababi kartaa buu yiri in shacabka ay ku dhibtoodaan inay soo xajiyaan. arrintan waxaa maar culayskan waxaa u sababa in dad maaragta cadadkoodu yaryahay ay maamulaan, ay kana fiicnaa lahayd in la helo maaragtay sida caalamka loo xajiyo kan xamlaad kala duwan oo maaragtay ku tanaafuso asxaarta iyo khadamaadka intaba ku tanaafuso haddii la helo. waxaan isdhihi lahaa arrintan wax weyn ayaa isbedeli lahay, sababtoo ah waxa weeye meesha hadda waxa ka shaqeeyo shirkada khaasa ha ka shaqeeyo oo aan maaragtay dadka kale fursado aan siin. laakiin waxaan isleeyahay haddii in badan oo ganacsatada ka mid ay fursad heli lahaayeen in wax badan ay isbedeli lahaayeen, qiimahana uu yaraan lahay, laanno meesha wax tanaafus la yiraa ma jiro. tallaabadan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay kula soo wareegtay mas-uuliyiinta howlaha xajka cimrada ayaa dad fara badan soo dhaweeyey oo markii hore gacanta ku hayeen shirkada gaar ah. Haajir Cabdiqaadir, Telefishinka R T N, Muqdisho.